كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة وترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen oo noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartanka waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan roobadaan kariim dhamaanba daawadayaasha barnaamijka ku taxan ee sida tooska ula socda waa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo soo qabanqaabiyay bankiga caalamiga ah Premier Bank sabarkaasina bisha Barkiseen rabaantaan ugu talagalay in dadweynaha afka Soomaaliga ku hadla iyo guud ahaan dadweynaha kale caalamka ku sugan ay ka faa'iideysan waxa barnaamijka toddobaadkan ku tartami doona labada jaamacadood ee Francis Fanon iyo jaamacadda New Generation waa laba jaamacadood oo weyn oo runtii caasimadda Hargeysa ka tirsan labada jaamacadood waxaan si toos ah ugu dagli doonaa bal adeega bulshada ku tartami doonaan waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka qaybta horeysa ee tartanka New Generation iyo Francis Fanon waxa hadda soo galaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda New Generation waxa iyaguna hadda soo galaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon bismillaah raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu nahay arday ka socota jaamacadda New Generation kuwaas oo ka qayb galay tartankan ay qabo oo maal gelinayo banka Premier Bank oo aan uga mahad celinayno fursadan uu nasiiyay maal dahabiga ah aad iyo aadna u mahadsan magacaygu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad ka socda jaamacadda Francis Fanon waxaan nahay arday ka qayb galaysa barnaamijkan tabaruucaadka ay bulshada loo qabanayo waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay barnaamijkan ugu horeeya Premier Bank iyo jaamacadda Bader oo ka qayb qaadanaysa isku xirka ardayda aad waad mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markana tartamayaashu iyaga oo wada socda ama wada jira ayaa waxay u socdaan dhinaca ama madasha uu ka dhacayo tartanku isla markaasina halkaasii waxa uu Professor Mubarak Aaru ku gudoonsiin doonaa waxyaabaha ay ku tartami doonaan Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada oo runtii maanta aynu qabanno ardayda jaamacadaha dalka waxaad ku tartamaysan sidii bulshada dalka aad ugu qaban lahaydeen adeeg waliba bulshada aad u qabanaysaana waa bulshada runtii u baahan waxqabad loo sameeyo marka tiimkiina waxaad kala socotaan laba jaamacadood jaamacadda soo baxda waxay u wareegaysaa wareega labaad ee gelaysa wareega labaad adeeg ku guuleysataana wareeg saddexaad oo ka finalka ay gelaysa waxaan rajaynayaa insha Allah inaad guuleysan doontaan balani wadii maxaa filanaysaan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Wardaa waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation waxaan ka filanayaa barnaamijkan inaan si fiican aan ku qabanay bulshadeeda jaamacaddeedana aan magac iyo sumcad fiidan u soo jeedno insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Hanaan waxaan ka socdaa jaamacadda Francis Fanon FFU waxaan rajaynayaa guul insha Allah inaan wax u qabano si loo diro insha Allah. Okay. Okay, ku waxaad ii dhiibay waraaqihii qoro. Okay, furo waraaqaha oo akhri. Bismillaahir rahmaan rahiim. Tartanka adeega bulshada waxaad ku tartamaysaa in hal qoys oo danyar ah aad u abuurto ganacsi lacagtaada haysataa waxa ku jirta shaqada. Waxaad haysataa 24 hours saacadaha oo ka bilaabmaya imika waqtiga lay dibo waraaqada. Okay, hadda waxaad in bilaabmaya tartanka adeega bulshada. In waxaan in rajaynayaa shala gubi gubanimo waxaad haysataan waa 24 hours baad haysataan oo ku dhameystirsan hawsha la idin dirsaday. Tartamayaashu waxa ay bilaabeen inay qorsheeyaan maareynta hawlaha laga rabo. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaan ku bilaabay doonaa insha Allah gudoomiyaha gudoomiyaha iyo cidiinoo la qalay si group oo yeesho qof fellowship inagu sameeya marka maxay la tabsadaa maxay ku dhataa ani helatina dil kadigo mustafa ima ana hana sagalada se kudo te ustaa laga dhigay ustaa laga dhigay ha lewe dinu skuraane mar horta waxaan u baahanahay gudoomiye in haga oo wuxuu aan isku raacna inagu hagaajiyo inagu hagaaysa gunoode amarkiisa qaadan haa ka dhigana marka la hirta anuu waxa shakhsiyantayda inaad tan jeexdo taa anuu nidiyada ku jirtay
falanqayntii ay sameeyeen kadib waxay tartamayaashii ku dhaqaaqeen howlihii u qorshaysnaa waxaanay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan. markana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa waxa ay bilaabeen raadinta ciddii ay adeega u qaban lahaayeen. geestoodana iyaguna tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon ayaa iyaguna bilaabay raadinta ciddii ay u adeegi lahaayeen. kooxda ka socotay jaamacadda New Generation ayaa helay ciddii ay u adeegi lahaayeen. halka tartamayaashii ka socday iyaguna jaamacadda Francis Fanon ay heleen ciddii ay adeega u qaban lahaayeen. wanaagsan yahay xagga ilaahay marka laga eega, laakiin danyar baan ahay, inaan waalan baan haystaa, eraashku ku xidhan yahay, aabbiina waa nin jilicsan oo haddii idinka dila isaguna odayo waxba ahayn, hooyana ma laha, waan hayaa, wuu wanaagsan yahay, anna xabad baan hayaa, xabaddu way iska wanaagsan tahay, ilaahay mooyaane aadamo kale nooma shaqeeyo inta ahay. markana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa waxay iibinayaan agabkii ama alaabtii ay hooyada ku caawinayeen. geestoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon ayaa iyaguna markan waxay iibinayaan agabkii ay ku caawinayeen, isla markaasina ay uga adeegayeen hooyada ay doorteen. markan tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa hooyadii ay caawinayeen ee ay doorteen waxay ku wareejinayaan alaabtii ama agabkii ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan.
dhinacoodan tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon ayaa iyaguna markan waxa ay la kulmeen isla markaasina ay agabkii ku wareejinayaan hooyadii ay doorteen inay u adeegaan. Iyaga oo in yar oo milix ahayay oo inoomadii ka baxaya jaamacadda ay ii sameeyeen hanti fiican oo wanaagsan waa ku mahadsantihiin. Bangigii Soomaaligeliyana waa inu mahad celinayaa. madasha tartanku ka socda soo galaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon. Markana aynu kala barano xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubarak Ibrahim R waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubarak waxa uu gudoomiye ku xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, imakana waa gudoomiyaha jaamacadda Badr. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad. Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee master-ta ka dhameystay jaamacad ku taala magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xiriira horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. Ahmed Cali Xasan waa engineer, Master of Science Development Studies, waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland. Waxaa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar. Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada iyadoo gudoomiye ka noqotay ururka naafada Soomaaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeyna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnuug. Waxa uu master culuumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Uganda, sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad, ka socda jaamacadda Francis Fanon. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad, ka socda jaamacadda Francis Fanon University. Aniga iyo tiimkan hareeraha taagan waxaan ku tartamaynay inaan hooyo danyara ama qoys danyara oo suuqa la wareegta alaab aan u sameyno ganacsi. Marka koley goob gaaban hadalkeedna baa layiri programkaasi toos u wada galaya. Marka ugu horeysa waxaan ka bilownay kow inaad wixii lagu diraad hesho, kaasoo aan ku xulanay kriteriyadiina loo calaamadiyo oo ahayd kow inay suuqa la wareegto ayna tahay ruux dumara oo ahayn qof fixed ah laakiin ay socoto. Marka waxaanu sameynay waqtiga aadna ugu yaraa oo 24 hours ah, halkana aan ka tagnay 6 p.m. ba inaan sii diyaa inaan sii helno qofkii si aan hawsha u bilownaba. Markaan halkan ka tagnay waxaan bilownay inaan qofkii helno. Alxamdulillaah qofkii waan helnay anagoo waliba kriteriyadii aan loo dejiyay raacina. Maama ayaan helnay suuqa alaab yar ku iibisa ganacsi aad u yar oo ay ka mid yihiin ay waxaan waxyaabaha lagu kelin gareeyo guriga, mafiiqaha iyo milixda iyo saliida. Markii aanu bahalaynay aan helay qoyskii waan isku tagnay subaxii 6 a.m. ayaanu bilownay hawshii, taasoo aan markii hore isku qaybinay laba tiim. Markaa maamadu waxay haysatay kaaryoon. Markaa alaabta si aan u saarno khasab waxa aynaanu sameyno marfash ama waxa loo yaqaano miis ay alaabta dul saaranto. Kadib laba tiim ayaan isku qaybinay. Tiim waxa uu alaabtii ayuu doonay iyo sidii uu soo qiimeyn lahaa, tiimkii kalena waxa uu doonay inuu farnijarka tago oo alaabtii soo bahaleeyo. Inankii baan soo kaxaynay alaabtii miiskii baan tusnay si aan u bahalayo inta uu qaadi karayo. Waxaan ku noqonay meeshii alxamdulillah waxaan sameynay bahalkii. Ugu dambeyn tiimkii kalena alaabtii ayay doonaan. Alaabtii markii soo dhameeyeen alaabtaas oo aan ku xulanaynay kolba maamadu saddex qodob baan alaabta ku xulanay. Maamadu soo iibinay kow inay noqoto alaab ka socon karta oo aan ahayn wax ku taagnaanaysa. Taas oo aan ku eegnay deegaanka ku hareeraysnaa maamada oo ahaa deegaan bagaashka ama alaabta sida kabaha oo kale dacaska loo isticmaalo inay kale alaamsala waxaan ciyaal kaablaha loo xidho kale lagu iibiyo. Talabaad oo ah inay ka socon karta alaabtan oo ayna ahayn si maamadu ay u noqoto waxay ka faa'iidaysan karto ilaa nolosheeda inta ka harsan. Tasdexaad oo ahayd inaanay noqon alaabtani alaab ay ku cusub iyada ay noqoto alaab ay gara ama ka ag dhaweyd markii hore ay garan karto.
haddii markaa la geeyo qalab dhismo oo qof tumar ma garanayso. Markii aan alaabtii soo iibinay anagoo astaamaha soo sheegay ku xulanayna waxaan soo bahalaynay, waxaan keenay meeshii furniture-kii qoladii kalena way keentay, sidii baan alaabtii ugu bahalaynay oo aan ugu camirnay miiskii. Alaabta lacagta ku kacday waxay ahayd lacag ah $379. Lacagtan loo dhiibo markii hore ahayd $700, annagoo ka duuleyna markasta inaan alaab wanaagsan u sameyno maamada lacagta lacagtan loo dhiibayna aanaanu khasaarin oon si wanaagsan u maamulno. Inahaasan kusoo koobay, aad baad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tihiin. Waxaa suuqii markii aad tagteen waxaad moodaa inaydaan dumarkii suuqa fadhiyey inaydaan kala xulanin, kadibna hooyo keliya huun oo idinku soo horreysay uun iyada aa ku qanacdeen. Markaa sababta maxay ahayday aad dumar badan oo suuqa fadhiya aa u mari weydeen, ilaa suuqii time badan idinkama qaadayo, aad dhowr dumara aad isugu mari weydeen, idinka oo weliba sii xog wareysanaya, hooyo agoonaa jirta oo keligeed maxayday caruur korsanaysa, hooyo ninkii ay kala tageen baa jirta oo iyaduna keligeeda maxayhayday. Markaa miyaanay habboonayn intaa mid keliya markaa la kulantee inuu keeriyoonkii horreysay qaadatee inaa maxayhayday sababo ku xulataanoo in fursadda siisaan dumar waxoogaaya. Aad uu mahadsantahay maamo. Aan ku yara sax halkaa qof keliya noogu horreeyey maanaan dooran. Ilaa muddo 2 saacadood ku dhow ayaan wareegeysanaynay annagoo weliba qof walaan u tagna ama maamo kastoon u tagno aan warbixin ka qaadaynay. Maamadaan u tagnay warbixinta ka qaadna waxay ka mid ahayd inay tahay hooyo haysata 2 caruura oo aabahood dhintay iyo weliba inaan xanuunsanayo oo iyada walaalayihiin. Muddo 13 sano aanay ganacsigan kusoo jirtay, waayo waxaan ka fikiraynay inaan ahayn qof wixii ku cusub imika oo haddaa imika loo sameeyo wixii ka baabi'i karo si qof khibrad u leh ganacsigii uu noqdo. Okay, anigu su'aashaan idin weydiinaya waxa weeye, lacagta la idiin dhibay imisa ahayd? Lacagtan loo dhibay $700 bay. Alright, lacagta aydun markaa ugu sameyseen ganacsiga waa imisa? Lacagtan ganacsiga ugu sameyna waxa weeye $397.70. Markaa lacagta soo hadhay, intii soo hadhay maxaad ku sameyseen? Intii soo hadhay waan celin, waa xasaanu sheegnay maamulka aan la soo hadalnay, waxaa la yidhi waa la soo celinayaa. Lacagta waxaan nagu talagalnay inaan soo celino. Waad celisen markaa lacagtii? Haa. Imisa ay noqonaysaa? $300.02 iyo $360 ayaad celiseen? Ayaan celin. Markii hore maa laygu talagelin $700 ba inaad ku maalgelisaan, maa laydinku talagelin? Waa sax, waa loogu talagelin inaan ku maalgelino. Markaa maxay sabab ku dhacday inaad celisaan lacagtii? Waxay ku dhacday maadaama kriteriyadii ay noo buuxisay, aanu maadaama markii horena ahayd waxaan loo dhibay microphone shaal ahayd oo markii hore $500 si maalgelinta lagu bixiyay tayba. Waata kale waxaan kale aanu intaa lacagta intaa lagu soo celinay tahay sababteedu miiskaanu sameynaynay awgii oo farabadan oo dee alaabtii $700 haddii la geliyo aada alaabta $700 way farabadantahay. Miiskii awgii noo qaadi weyday maadaama in maamadaana fixer ahayn ay soconayso. Waata kale inay maamadii riixan karto haddii ifan ay ku dhacaan waxyaaba ay la dunsisaan in aanba dowlad hoose aanba cid kale ay dee timaado inay maamadii riixan karto wixeedii ay la baxsay fargaraysan karto. Su'aasha ugu dambeysa idin weydiinay waxa weeye, ma hal suuqun baad ka xusheen hooyada mise suuqyo badan baad tagteen? Horta waa run, hal suuq baan ka xulnay suuqan hoosaan tagnay, waa maadaama waqtigu aad noogu yaraa markii aanu halkan ka baxnaanu suuq hoose tagnay. Suuqa hoose magaciisa maxaa leedaa? Ya, xagan hoose waa heen. Waa heen dhe, haa. Way, haa. Imise maamaad la kulanteen ood ka xulateen markaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan la kulanay dhowr maamo. Waaye, waxaad sheegteen inay wareegayeen, taad iminka la kulantay ma meelba sidee baad markaa haddana ku heshay? Eeg, markaad tobankii markaad xog ka soo ururiseen oo aad daata soo ururiseen, soo meel maydaan fadhiisan oo daatada maydaan analyse garayn oo markaa decisionka maydaan qaadan? Markaa maamooyinku xagee idin taagtaa? Meel looma taagna maamooyinku, laakiin mid walba meel bay wareegtaa oo waxaan aragnaa iyadoo meel wareegaysa aan u tagnaa waan wareysanaa. Inkastoo caqabado nagala kulmeen oo lagu dhaho ciyaal bati waxba ma caawin kartiin, waxba naguma darsan kartiin, magi dambe maamada waanu helnay oo wiina aamintay iyadu. Kabacdeen markaanu imanay maamadii
lambar baan ka qoranay subaxan balanay kadib saasan ku helnay weeda waye su'aashayda kale ee uu idin weydiiyay professor Cabdirashiid riisankaad bixiseen lacagta aad soo celisay ee lacagta aad kharash gareysay iyo taad soo celisay almost waa isku dhawdhawiyeen lacagtana de waxa loogu tala galay inay gasho dadka danyarta riisankaad bixiseen iminka waxa weeye keeriyoonaha mid ay keeriyoona ay riixan karto de inta marka keeriyoonaha saaran inta kale soo store ma dhigan karto ama gurigeeda ma dhigan karteen oo marka bay intaas waa si fiican su'aal fiican weeyaan in kolay intan aan saarnay un ma halaabto waxay leedahay reserve aan u sameeyay karton weyn oo reserve oo alaabtan aan u soo iibinay maaha in kale oo reserve ay ku ridan karto haddii ma keetan ka dhamaato marka waxaan horta ugu tala galnay si uu sheegay Mustafa wa inuu horta kolay socon karto waxay qaadi karto oo noqdo talabaad oo ah in waxan ay ka socon karaan hadaanan waxayna ama area laga yimi meesha ay fadhiday ahayd meel ay laga sii baxay suuqa marka alaabta kolay inta badan wax alaabta waxa la sii suuqa laga sii baxay waxa la qaataa oo kale inay wax dacas ko kale ayaa kamida marka saas taan ku xulanay ba taas ahayd kaas faran wadiin ama santeen oo la xiriir dhulashada alaabta ma idinka go'aanka gaaray alaabta ad soo ibinaysan istaayada talaga galiseen inay horta saddex wax baan ku xulanay alaabta soo ibinayno go'aanka gaadho ma rabaa ma talaad ka galiseen ayada mise idinka go'aanka gaaray waxyaaba soo ibinaysan labadaba ha iyada lafteeda baan weydiinay yes waxay u baahan tahay imi karto waxay ka socon karaa de ay ibin karto ayan ka talagalinay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنقوا أه جروب كإلنا حريص جروب وكسعودتها معدن نيو جنريشن وكترتمي hala abuur tartanka adeega bulshada oo kaga qayb galayay oo abuur hooyo baahan ganacsi marka waxaan u qaban anagu tartanka sameeyney markii habeenimadii halkan aanu ka baxnay inaanu suuqa waaheen suuqeena weena waaheen aanu ka baadi goobno hooyo baahan oo danyar ah oo bulshada ay ka damay qoys ay biiliso marka waxaan ku dooranay saddex arimood oo inta koobaad tahay inay marka hore tahay hooyo baahan qoysna ka dambeeyo talabaadna ay tahay hooyo meel ay fadhiisato marka position ay haysato maadaama ay ognahay in dawladdeenu ay inta badan suuqa danyarta wax la wareega ay ka daadisay geyso dawladda marka meel ay lagu soo hagaageen ay lahaato fadhido maadaama lacag badan oo 700 dollar aan ku maal gelinayn oo in la warwareegi karin markaan soo raadinay gabadhan sifadii saddexaad aan ku sii dooranay waxay ahayd hooyo lix caruur ah oo haysata oo ahayd hooyo qaxoonta ku ahayd dalka Yemen 20-aad sano ugu dambeeyay iyada oo waddanka ku soo noqotay intii burburkii Yemeneed ay burburtay marka ka baahi badan hooyada hore u sii joogtay ee garanaysa ahwaasha waddanka markaasi ka bacdi markaan u baahi galnay aroornimadii annagoo gruubkayga dhameystiran oo habeenimadii gabadhii halka kaga sii tagnay waanu soo noqonay waxaanu garanay inaa qofka haddii ganacsi cusub u abuurtuna garanayn marka hore inay ku dhib badan tahay inuu fahmayntu la qabsanayo intuu suuq helayo laakiin waxaanu eegnay waxyaabaha iibin jirtay oo ahayd waxyaabaha marka hore miiskeegii oo dhameystiran aanay wax badan deeg isu ayna qabinayna wax lagu muuqdo dadkuna waa ilku garatay aan waxba laga garanayn oo cidna deeg arkayn oo hadii one day maalint la wada iibiyo waxa meesha u saaran ayna lixda qof qoys ay u maamusho ayna ku wada filnaanin kabacdi markaa suuqa aanu galnay annagoo bagaash iyo waxay iibinaysay markaa dhar yar ka qornay waxay u baahan tahay oo dhan suuqa galnay markaa u soo wada iibinay waxa la yaalay wixii alaab ay u baahnayd dharka noocidiisa kala duwan oo kuwa dumarka u badan iyo bagaashka noocidiisa kala duwan annagoo marka horena xaaladeeda wareysanay macna dadkii ku hareereysnaayee ku aganacsanayay oo nooga markhaati kaceen inay tahay gabadh baahan oo dhulka iska taala marka sababtaas aanu ku dooranay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim waad mahadsan tihiin
مركا لعقتي مع لعبتي بقوة الجليسين مسا وحباك صار ربته. بسم الله الرحمن الرحيم وأنا سكوب على سكرين لعقتي يا بهي ذي وحال نص هربي على بيت $100 قرات. واسو ناس. ترين كيدو سيديبو أها يسيدي أغو قناعطي أما تلادا أغب محيه دي تلادا أغو قيب قادطي مركي محيه دي آدو تكتين آدو ريسينيسي مركي دنبي معني أي قوليستي وحي باهيه دي لدبولي ترين كيدا يبسي نسكيدن سيدو أسي چري كاريو سيديبي أها ترين كيدو بسم الله الرحمن الرحيم سؤالش أهدادو سكودا ينين كتوابنو هورتا قفل ببرك اللوطهقو markii ugu horeysay horta u tagnaan horeysanayney kadis bay ku ahayd oo inta badan dadkeena waxa soo gala dad ilaahda lacag si keen ka bacdin aan ku meel galiyo dhowr jeer waxa lagu cilcelisay wax lacag aniga la iga baahan yahay markaan u sheegnay bay hooyo wax lagaaga baahan yahay ma jirto hadana in yar markay aamusnaatay dadna su'aashii laftirkeega lagu soo cilisaa maalinimadiina markaan u soo galayna waxay kadis ku noqotay ba inay sheegan kari weydo mararka qaar alaabihii ay u baahnayd dareenkeeda oo qof baahan oo dhulka ka soo qaaday inta badan waxa la yiraahdaa qofka waxa badan marka loo galiyo waa ka naxay moogta inay mararka qaar waxba sheegan kari weyday oo waxyaabaha iibin karta dumarkii jaarkeeda ku ganacsanayay iyaga noo sheegayeen waxyaabaha u baahan tahay marka dareenkeega baahideeda halkay taagnayd halkaas aad ka cabiran karaysaa taasoo annagana nagu sababtay inaan mararka qaar dala ilmin gaadhnaba anigu su-aashaan iweydiinay waxa weeye hooyadaasi waa qaxoontigii ka soo qaxay baa tidhahday yeman lix caruuray markaa haysataa markaa lixda caruura meel kaloo waxay ka soo galaan ma jiraan aabo shaqeeyo kale ma jiro caruurta ma caruurwada way yararbaa mise waa caruurigu laftigooda shaqaynaya wax soo saariga laftigoodu la dee بسم الله الرحمن الرحيم إن هو إذا لحد عرورة هاي ستا وهو يلحد عرورة يدو أكلي جيد أي يعني باهيدو ذا أي باهيدو ذا أي يعني كفر قريسو أنا عد كدم بيسا أما أبو أما ميل كرا أي كسو كشا وح كلا أجن عسي أنا وتر ويا هنا هاد بس وعشان يودينا يا حوي هاد يروح هاد شيكتين هل كان مش ماشي اللي يدين كدي رينا تكب حدين إيه مسدي بتكب حدين تدبدي في النمو dabeedna toos baad suuqa u tagteen sida aynu caadiyan ku naqaanan hooyadu habeenkii ma wareejiyaan hooyooyinku suuqa habeenkii waxba ma wareejiyaan maalintii bay wareejiyaan markaa ma isleedihiin qofkii brobarka ahaa yacni saxda ahaa haddaad subaxa tegi lahaydeen intaad intaa iska sugtaan subaxa aad tegi lahaydeen baad heli lahaydeen hooyooyinkii dhabta ahaa ee aad kala xulan lahaydeen muxuu ahaa si fiican aad dad badan ka qayb gelin lahaydeen waad maadsantay su-aal fiicanna waadna weydiisay horta toddobadii markaan halkan ka baxnay sida iminka caadada naqaano suuqeennu berigii hore saddexda laga bixi jiray laakiin iminka mararka qaar bay waagu daynay qaar ugu dilaacay yar u jirsadaan laakiin hooyooyinkan u tagnay een annagu markaa helnay inta badan waxaad ka hadashay hooyooyinka wareega iyaadna weydiisay waana kuli lacagtan u gelinay marka hore hooyada waana kuli bosition baanu marka hore ku xidhnay inay hooyo meel fadhiya tahay hooyooyinka wareega haddaan $700 alaaba u dulgelino oo beritoola dowladdu ka daadisay ayaa damaanad qaadaya lacagta halka gashay khasaarahaga laakiin waxaan rabnay hooyo lagaga warhayo halkay fadhido inuu ganacsigeegu u hirgalay inay ku khasaartay iyo inay faa'iiday markaa ugu yaraa 8 dumar ah oo suuqa dhexdooda fadhiyey ayaanu wareysanay iyaduna waxay ahayd tii ugu baahida badnayd waa su-aasha labaadan in weydiinaya wax weeye waxaad tidhahdeen suuqa waa heen baanu toos u tagnay imise suuqa dumarku ka shaqaystaan baa ku yaala hargeysa waanu ognahay suuqee hargeysa ku yaala maxaa makii idinku dhowaa un meeshii laydinka diray kii ugu dhowaa un baad iskaga bilowdeen mise iyada lafteeda dee waad qiimeyseen suuqyada iyo ha maxaad ku xulateen waaheen waaheen waxaan ku xulanay waa suuqa ugu yani tirada badan ee dadka ugu badan ay usoo baxaan anid ku ogaan karta inta yani inta qof macalaa qofkii baahnaa uu imaado si uu baahidiisu ka fargareeyo sababtaan ugu dooranay suuqa waaheenna waxaa weeyaan inay dadku ku badan yihiin dadka baahanna ku badan yihiin halkay is odhan karaan dadka baahan waxbaad ka heli kartaana ay tahay suuqa waaheen goor ma dhamayseen shaqada shaqada waxaan dhamaynay saddexdii oo xirla saddexdii goor ma ahayd markaan aroortii lixdii iyo barkii suuqa soo galnay
لحدي بركي ميدان سوقين تدوادي في دماغ توقشين مرة نخص أنا غدا هبي أروني مدي صدق ذي حير لا يان كبح لي حني ويدين إن على بس سؤال وضو إسكم ده تيم وول بلا بس سؤال وضو دن يركب محادث ليه هين عاوة بتقول كذا قاعدي كرتان كوحدة كلا يا الله ترتم إنسان وعاد إسليه هين واد كذا دوينت هين واد قول بس أنا واحد وكذا دوينا هاي جروب كان كلا حاجة فيناس كا هذي نقطة فيناس كا أنا واحد وسيدا لعكت أنا واستعمالي وحويه سي أنا وأنا قلنا هاي أو كلا ويا محاد محادث سليدي هين بعد كل دعي كرتان وعاوين جوش الله يدين كهرو حقيقة بعد سليدي هين بيدين كأي من كرتان قول ده هذا سيو شغدي إني خسيه تكلم عن سلين هاي ود كجوه سين كرتان وين أنا علابتو كلا كلا دوانانو وين نجا علاف عنا كران أما واحد عايز سمية نجا من أحسن هذا ود مغلسين لبده سؤال وتهورة تهورة سؤال شو هورة عم حادث سليدي بعاو قول دين كأي كرا ما دشنا أترتن كوسو قشين waad isleen in badkoob kaad ku qaadi kirtan haa horta guushay guuldarada sidii inuu qusay aad soo qabtay way horta guushay guuldarada ba xaqii ilaahay ba ka timaada laakiin horta taguudaan isleenahay gruubka wad kaga guuleysan karaan horta lacagta leftarkeed aanu qofki wax muuqda oo meel ka soo jeedsado inta ay qabtaan failka gooyaane oo magaalada ku soo jeedsan soo imika dadkii awooda qashuuceen meesha taagnaa ayaanu gelinay talabaadan isleenahay noo xawayaan تعدي مالتها ضد كي يضرب كسب بحبا إنه إلهي نواق بلاي ونخسر جناه سؤالي كريه هيد فيلير فيلير تقول ده هاي ستان بحادث ليه نبات سبب سنكرتان شغدي عاد تاسع هل متبان سلنا نص هم من غيره كيني كريسا يجو قبل وراك السي أنت بدن اكتين ميس ما يجلس بيجين أنا وحنا كجار نصيف يعني سنا تو يدا ميس كي يروح يقبر كهرو ماشة وقصي يلا علاهم بانو صارني فر بدن marka taasi waxa isla leeyahay weakness ka diray leedihiin miiska ay raayay ay sameeyeen inta kale waxa in ha bismillaah natiijada imaan ku dhawaaqayna aad iyo aad baad horta u dadaashin in dhalinyaro si fiican u soo dadaashin waa hayl hawl aad ay shirkii helaysana waa soo qabateen laakiin de kulli tartan baa lagu jirayo luguusha la wada qaadi kari maayo marka waxaan ku yeesheenay inaanu sheegno tiimka ku haray meesha ba en ban gudigaygu heshiis ku nahay marka waxaan sheegaya tiimkii haray waxa way waa tiimkii la yiraahdo danyarkaab ku soo dhawow barnaamijka tartanka adeega bulshada waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aad u weyn bulshada ay u qabaneen oo noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartankan waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank